waxaan ku yigi doonaa barnaamijka jabuuti waxa ku wada sugan madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi labada madaxweyne ayaa ku kala horreeyay jabuuti shalay waxa gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha aragti wadaag heritage oo dalkaasi lagu soo gabagabeeyay maanta waxay booqasho uga bilaabatay madaxweynaha Soomaaliland oo hargeysa ka baxay jabuutina lagu soo dhaweeyay labada madaxweyne dabcan waxay ku wada sugan yihiin jabuuti waxa marti gelinaya oo halkaas ku casuumay madaxweynaha jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle wararka qaar waxay sheegayaan in laga yaabo inay si kafool ah dabcan halkaas isugu arkaan oo isku salaamaan labada madaxweyne ee kulan hordhacan ay ku yeeshaan arrimahan waxay imaanayaan iyadoo maalin koor madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyay in dib loo bilaabayo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland qorshihiina uu dejiyay waxa uu arrintaas kala hadlay dowladaha Norway iyo Turkey oo iyagu dabcan dhexdhexaadinaya labada dhinac waxaan eegi doonaa dib u bilaabidda wadahadalada labada dhinac iyo xilliga ay ku soo beegmeen sanadihii u dambeeyay hakada ay galeen wadahadaladu hargeysa dhinaceeda ayay wax u wadatay Muqdisho sidoo kale laakiin hadda waxaa la doonayaa in la wada hadlo laakiin Soomaaliland miiska waxay soo saartay shuruudo waxaana ugu weynaa qodobka koowaadna ahaa in laba dal oo kale loo macaamilo oo Soomaaliland markay Soomaali la hadlaysa la yiraahdo dalka Soomaaliland shuruudda ayaa ka mid ahayd oo dabcan uu miiska uu soo saaray madaxweyne Biixi oo dabcan Turkiga iyo Norway la hadlay aragtida shacabka iyo daawadayaasha ayaa igala qayb galaya barnaamijka hagaag toos waxaanu baqaadayaa qaybaha hore ee barnaamijka waxaan ku eegaynaa dib u bilaabidda wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo jabuuti ku wada sugan maxaa dhacaya miyay kulmayaan labada madaxweyne jabuuti dabcan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tagay xiridda heritage shirka halkaas ka socday Biixina waxa casuumay oo u tagay dabcan madaxweynaha waddanka jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ka hor waxaa jirtay in madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyay in dib loo bilaabayo dowladdiisana ay sii dhaqaajinayso wadahadalada ay kula jirtay Soomaaliland kadib madaxweynaha Soomaaliland ayaa shuruud ku xidhay wadahadaladaasi dal ayuu dalbaday in Soomaaliland dabcan wadahadaladu ay ku kori doonto miiska wadahadalka shuruudahaasina waxa uu soo dhiibay Norway iyo Turkiga oo dhexdhexaadinaya aragtida shacabka Soomaaliyeed halo asalaamu calaykum halo maalin wanaagsan waa ka xumahay telefoonada kale ee barnaamijka waxaad iga soo wacaysaa 07 84 84 84 sidoo kale kumantiyadan eegi doonaa magacaaga meesha aad joogto qoraalkana waxaan kaa codsanayaa inaad soo kala saarto si aan u fahmo ujeedada nuxurka iyo fikirkaagaba asalaamu calaykum wacalaykum salaam oo ku soo dhawaynayaa walaale xagee ka soo halaysaa barnaamijka ma waa Ismaaciil Ojo Dhakiinley Muqdisho Gaalan Dhakiinley waa Ismaaciil jabuuti madaxdii Soomaaliyeed ayaa ku sugan iyo Soomaaliland madaxweynaha ka socda oo Muuse Biix Cabdi bal wadahadaladii ayaa la qorsheynayaa in dib loo bilaabo bal maxay kula tahay adigu aragtidaada maanta barnaamijka anigu arkaydaygu waxa weeye horeen waan ku faraxsanahay in markaas wadahadal la yeesho laakiin in inta weli oo la tagin Jabuuti madaxweynaha Soomaaliland waxa laga rabay inuu si toos ah u la xiriiro Muuse Biixi si uu cadeeyo si uu cadeeyaan madaxweynahooda waxa uu tabanayo iyo si uu u soo dabaco markaas la xiriir loo sameeyo sida ogtahay dowladan waxa uu sareeya uu matela Soomaaliland wasaaradda kuxigeenka Saalax Axmed Jaamac khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya Soomaaliland marka waxa la rabay inuu dabacsanaado marka waxa uu sheegayaa waxyaabaha fashilinaya wadahadalaan aad u bilaabanay muddiha ku jireen dowladda federaalka dabcan inay ku dhiirato in dib loo furo Soomaaliland dabcan iyaduna ay soo dhawaato inkastoo shuruudo ay wadato haddana maxaa dhacaya haddii wadahadaladu bilowdaan isleedaad igu aragtidaada waxaa dhici doona waxa markaas Soomaaliya ku faraxdo
لكن وحيابة أي فشلنا يوهلا وحاور مكة سومالا مدحوين الشرعي مكجرو مدحوين الشرعي ما يسطو مكة وحالة روا إن مدحوين الشرعي يسطو ومكة أسوي دور الشو لقبتو التعصي وحكيني سامركة إن مدحوين وشرعي يسطو دين عكالي الشعب الصومالي لان مروان إن مكاسي الصومالي اللي مدوان وحالة الأدرسية الصومالي كقولين مركز وح داعينسا إن الصومالي أو مكاسي ولا هذا يسان دين عكالي أكتر الصومالين وجوده هذا حك الصعود دجالو دجالو راس وحي هقل داعينيان وخلاص مركز تقولون بس الحوي حسن محمود الصومال كل أيوب شيف تحديل مرك الصومال الصومال لان ملا شكر استوى الصومالي وحسن تحديل هذا وما سنتها إسماعيل وحنادي دونا قرالة ذا وانكسر نقول دونا دوينا وحوجه ريو حسن نور باي ديري وحولي هاي وقول سويتو مدى الصوماليات أردن وكم هسيا محمد إرشاد وقت لومس أيانو أركا كوس محمد وحولي هاي مايا أي قرار كده كوس وكبت مارك تدا وحاكله كحجة دب عن فرتون عبد الله إبراهيم هشيس كا الصومالية وما بهني بلا هاي هرجيسي الصومالية إني جوكتا يندريم يا دب عن أرك تدا سويكم حسن تهاي أحمد كيسي وحان وحان ديارنا هاي إن لفرو ويوقوي كفر وحاه جامي الرج وحنا لوب بهني هاي مدحونا حسن يوم مدحونا بيحي إلى مركزي وضحت لان إن السلطان حرسي علي محمد سومالي لاندر أي دبع عن فرتو مركزي سو قرتي حسن ديني يري مجرو وح وضح هذا ليراهدو موسى بيحي أروس يوميش وآذي ويا جبوتي يبغى وسيد بيحي يكال يا دبع عن وده هذا لذو سيب جودة يقبل العمان دونان والله وده إنه عبوية حقيقيين ماذا حوينه انتو جبوتو بحن بيحي تضب الشروضات أيو صوبان لغاي أو أي تهيل لقاده كهور بالعبد وده هذا لذا ماذا حوينها الصومالي أنا معلين كهور با وحاو شاعي قرشيه يسا وده هذا لذا الصومالي لان شعب كي يدرين كودا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تابع عداني أذيقى إيه شعب الصوماليات سيدا توس كنو مقلو مالي واناكسن واناكسن او وعن واكوكو صدوين يا برامج كوالالي حقيا كسو هاد ليسا اذا اما حسن تاهي كابي ومصطف بالغاي سيد توس اهد اقمد الاركين لي يقبل كبنادر واي هاي مصطفى هورو قل دودا دا سوماليا يا سومالي لان ما حكوم مقنايا ان خطة ان عدانيو ان Somaliland iyo en Somalia en horta muddo dheer en hadalkaan iyo en labadaasi en il isku soo dhaweeyo Muqdisho iyo Hargeysa waa uu soconayay en kulankan hadda en la saadaalinayo ama la rajaynayo kulanki ka horeeyay ee lagu balamay waa ogeyn en natiijo xumada uu ku soo dhamaaday horta en nimankan odayaasha ee maamulka Somaliland horta waxa muddaa إن أي إن قبويني ذو كجرته يو إن استاج كجره إن أي بق المجع الصوماليات إن أقولين إن أمسيه المجع الصوماليات إن يكسر هيان حتى لما دحوينها الجمهورية الفدرالية قذبة ذاتي أو مسبيحي يو إن هرجيس أي هرلكتي إن ما أهن إن ميت قفص الصوماليات هذا يو إن صومالي لان إن وام dowlad in ka tirsan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan Muqdisho laga xukuma waayahay laakiin hadda Muqdisho laga maamulo Soomaaliland doorashay qabsata waa kaliyeed amniga iyo dhaqaalaha dabcaniyada wax qabsata oo Hargeysa marka la eego Soomaaliya Jubaland ama Puntland lama mid ma aha oo dhinaceeda bay wax u ilaashata dhinaceeda ay wax u qabsata marka deegto gooni ah Mustafa en waa sax een maamulka sorta een waxa ku amaaneeno waan buddadii een dalka burburka een uu galay een maamulkaasi sida ay isku adkeeyeen haddana si walba isku adkeeyaan ee jamal iyo bir u yihiin een horta waa abnigooda inay sukaan waa een ku hanbaliyeenna laakiin waa een Soomaaliya kamid tahay een aqabadan iyo madax adeegan iyo een dantaagan ku jiro een Somaliland waxba ma taro
شعب كرير مقدس هذا نهاي أنا غير هرقي سويش كارو وأكتم قنينا وأول عليهنا وأدت صوماليات وحول بو أيه تبي أنا وين تبيان وأدت صومالية وحن كعس قنينا إن أي كرتان إن مع الصوماليات أمد نقضه إن دولة الفدرال كأي لمشي شيسو إن هرقيسو قضوا بذاستي إن لبذا إن معمول مقدس إيه هرقيسو إن كلف بوجينا ينا إن استدعيان هرجيستو ما مل كذا إيه مذاح ذا إن أي مر والبن أوه كان ثمان إن سومالي نمو وحلا هذين يو مذاح وين الجمهورية الفدرال كو أباقي دين حريص له دين دبن دي إن سومالي نما إلا يهدنا ذلك وو كجرا غير هرجيستنا وح كعس سنة الناس كذا أنا كو قدم قنينو إن نقدم قدان بكاوس دت ولا لا نهاي دت سومالي إذا نهاي دينا نجد حيو وما سنتا علنا نجد حيو مركا نروح على يهاي هرجيس تي مقدسو شركة هاد أوفر مي أنا بلاودي وح رجالنا إن قول وح قول يفرح تها وما سنتا هاي هذا وما سنتا هاي مصطفى عن صح شركة كل ما بلابن جبوتنا الدب عن بوقشون كل دونا يوم ما حدوا يكوت تجين لكن waxa la qorsheynayaa in wada hadallada lagu dagalo aragtida dadweynaha dhinaca Facebook assalamu alaykum magacaygu waa Abdirahmaan Maxamed waxaan joogaa degmada Hodan waan soo dhaweynayaa wada hadalka uu leeyahay dabcan Abdullahi Warsame wada hadalkii Soomaaliya Somaliland waqtigan ma dhici kara sababtoo ah dawladda Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli dagaal iyo waqti kale hayno ahaatay uu leeyahay dabcan aragtida kale Ruweydo Cali Sabriye wada hadalladu waa muhiim waa xaqeer qabo allah ku soo dhameeyo insha allah guul iyo gubanimo abdullahi warsame dabcan fariintii soo soo noqoto waan u akhriyay waxa uu leeyahay hadalkii soomaaliya iyo somaliland waqtigan ma dhici karo dawladdu dagaal bay ku jirtaa waqti kale hayno ahaato aad u mahsan yahay dabcan abdullahi muuse mayo xasan sidee laba wadan oo sharci ahaan loogu wada hadli kara somaliland iyadu ma sharciyeysan ayuu leeyahay dabcan toos telefoonkii dadweynaha asalaamu alaykum alaykum salaam waxaan abdullahi umar jooga calaasibiya waay abdullahi umar waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka maxay kula tahay dooda saaxib walaalkeedu waxa ay la tahay aniga horta raayi ahaan waa ka duwan dhan siyaasadeed in dadka falaalaha loo qaabilo waxaan ka soo laasay abdullahi maxay sidaa sababta ay tahay siyaasiyinta ayaa si xiqi kala fogaaya oo hadda markay maalan magaalada muslimiin ugu sii wada wasiir arriyaha dawladda sidii loo islaahay la hadlay waay marka waxaan raayay ila taa dadka xinka maarta dhaqanka laga bilaabo oo hadii marka fiis xalaal laga rabo iyo maarta dadku wax tabashada la xaliyo in dhinac ka laga galo dhaqan laakiin si aanu dad siyaasi ah ma ismeli in wax ka soo martaa daan yar walaal maxaa ku tahay leed marka oo wada hadalada ku aad labada dhinac waxaan ku tahay walaal taleeyay raayigeega waxa ay tahay in ma aragtay laga bilaabo halka dhinaca odayaasha Soomaalida geed fariisii yaqaanay waxa weeye in la garaado waxa dhinaca la sheegayo dhinaca la sabanayo in la kala xaliyo oo arrin badal laga dhigo oo Soomaaliya dhexdeeda gosho la dhigo si muujad ay waleen iyo Soomaali ma lahayn haddana ma albaarta aanu maqabo siyaasi in wax soo kordhinayo oo dhan siyaasadeed waxa ay si gala fogaanayaan siyaasiyada baan isku weyn u maleeyaa maawlaad waa maasantahay aragtida kale telefoonada dadweynaha qaybaha dhexe ayaa la socotaan barnaamijka shabeelle raadiyaha iyo TV-ga online kana waa naga socotaan sidoo kale dhamaantiin isma qali daawasho wacan assalamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh saaxiibka abdullahi cadaan aad baan ku salaamayaa adiga iyo madfaanaya dadka sharafta leh ee madfaana dhageysanaya iyo farsamada qanaada madfaana qiimaha leh TV-ga iyo raadiyaha waa ku soo dhaweynaya cadi fitaax magacayda master waa afsax macallin filan cadi fitaaxu maanta jabuuti waxa ku sugan madaxweynaha dawladda federaalka xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha somaliland muuse bihi cabdi waxa la qorsheynayaa in wada hadalada dib loo bilaabo laakiin jabuuti safar kale ku tageen oo jidooyin gaar leh oo labada dhinacba niba waxa uu socdaa danihiisa bal sidee wax kula yihiin adigu عادي في تحمي مغشا ها واكو مغلا واكو مغلا يعني عسكي ما لا مغلا سيو وناكسن بل أركتدا دا جبوتي لبادي هقامية كسوغان سوماليا سومالي لان
wada hadalada inay bilowdaan waa la filayaa maalmaha soo aadan maxaa qabtaa adigu raayigaaga dabcan maanta barnaamijka aniga raayigayga ka cabta ahaan ka Soomaali ahaan muwaadin ma taqaanay anigu horta gooni ii yahay fikirkayga iyo raayiga Soomaaliya ma taqaanay waa hal dowlad ilaa ay sano wada hadal qiimo leh ma dhicin wax laga wada hadlaana markaas uu fiirsaa meesha ma bayaalanba laakiin Soomaaliya maanta dadka sii kala ququbaya ee macnihii dhibku ku hayay Jabuuti ka mid tahay sidee raba ma fahanta amin meela socota cabdullaahi si wanaagsan si wanaagsan cabdi fitaax haye marka hadduu ilaahay ma taqaanay samatoogol yahay wada hadal iyo ma taqaanay waa la yaqaanaa wada hadalkana maxaa fiican intuu hal mar bilowdo inuu wanaag ku dhammaado ee ma aha ilaa qiyaama saaca in macnihii uu ahaado wax iska socda oo waa la wada hadlaya waa la wada hadlaya waa la wada hadlaya marka Jabuuti dadka Jabuuti shacabka Jabuuti waa shacab Soomaaliyeed oo sharaf leh waxaan ka hadlayaa dadka macnihii madaxda ka ah Jabuuti waaye laakiin marka fiiriso Jabuuti dhinaca walaalnimada aad bay ugu wacan tahay oo hiil walaal baa la yiraahdaa marka Soomaaliya la joogo horeyna waa uga qayb qaadatay madaxdiisa labada dhinac haddii ma taqaanay uu rabo isaga wacan karay oo la hadli karay laakiin Jabuuti inay intee kala tagaan oo midba gooni u casuumo Cumar Geele waxay ku tahay sharaf leh waxay ku tahay dowladda Soomaaliya say la tahay marka Cabdullaahi aad baan ku salaamayaa waana idin mahadcelinayaa dhammaan baadiyada Soomaaliya waa maasanta anagana sidoo kale aragtida kale qoraalada ayaan aadi doonaa saaxiibadayga la qaybgalaya dooda waa yahay waxa ugu horeeya oo qaybta labaad aan igi doonaa kumanteeda asalaamu calaykum aad salaamay Soomaali Soomaaliland waa maamul nabad ah waxaan leeyahay koonfurta iyadoo nabad ah wada hadal hala galaan Soomaaliland daahir waxa uu leeyahay Soomaaliyeey Soomaaliland naga badan Saalax Macalin Cabdiraxmaan waqtigan suurtagal ma aha wada hadalladaas waa qaar ka mid ah aragtida Facebook-ga iyo kommentiyada dadweynaha asalaamu calaykum calaykum salaam ii warhaba walaale waa wacanahay barnaamij kusoo dhawow magacaagi meesha ka soo hadlayso walaal waxa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan waxaan kasoo hadlayaa dalka Mareykanka waxaan ahay muwaadin u dhashay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ma garad waa yahay waa kusoo dhaweynayaa Cabdullaahi bal waxaan ka hadlaynaa Muqdisho iyo Hargeysa xaalka wada hadallada maxay ugu soo biirinaysaa dooda barnaamijka marka walaal waxaan u soo jeedin lahaa shacabiga reer Soomaaliya gaar ahaan reer Muqdisho waa in ay ka waantoobaan ma taqaanaa waxyaabaha madhaleyska ah sababtoo ah Soomaaliland uma soo socoto dalka Soomaaliya inay la midowdo afarta qof ee naga jooga Muqdishona waa afar qof oo soo shaqo tagay oo cashuurta Muqdisho laga ururiyo waa laakiin dad dabcan matalaad ku jooga oo xilal sare dowladda ka haya ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare dabcan Soomaaliland bay ku matalaan dowladda marka la joogo walaal waan ugu dhayn xogayaalaan nahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo baarlamaanku ma tegi karaan Hargeysa ma tegi karaan Soomaaliland ma tegi karaan marka inaynu ismaaweelino maaha Soomaaliland 7 million oo qof baa ku nool waxa weeye self determination bay leeyihiin taqriirul masiir bay leeyihiin aayahooday ka talinayaan ma garad waayahay laakiin Cabdullaahi marka aad eegto labada dhinacba sibay isugu xiran yihiin Hargeysa 30 sano weli ictiraaf ma helin oo dal madax bannaan ma noqon Soomaaliland marka laga hadlayo Afrika ama caalamka oo kale marka lala macaamilayo marka maxaa diidaya inay Soomaalidu wada hadasho meeshaana go'aan lagu gaaro oo Hargeysa iyo Muqdishaba dabcan ay wada yihiin waxay raalli ka yihiin walaal horta arrinkaas waa arrin fiican ummadda Soomaaliyeed inay wada hadasho ay heshiiso laakiin ogow aqoonsigu laba u qaybsamaa mid dowliga oo caalamka Soomaaliland ictiraafaan iyo mid gudaha ah Soomaaliland gudaheeda way iska ictiraafsan tahay majority-geedu waxay leedahay ciidan isan oo 100,000 oo askari ah waxay leedahay dhaqaale sanadkii 500 milyan oo dollar soo galaan
دولة الصومالية شايفان اسمه مقدشة فديقي ذي هاي يذا حق اللي شيت ميت ككون أكسن أو أركمي سدقال كسر عني الصومالي لان مقالة ده هرقيسة واي هاي واي هاي تلادة هذا وجودهم بس مركا عبد الله يوم حاسو جذري سهاد الله وذا نيمبا جبوتي وذا جوجان تلادة إذا وجودهم بس وحوي dadka maweelada ku nool ee Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho waa inay maweelada ka baxaan waa inay ogaadaan dalka Soomaaliland inuu yahay dal la deris ah oo ma garatay aad baa ma santahay Abdullahi oo Mareykankayga soo wacay dabcan nin reer Soomaaliland ah oo dooday igla qayb galay dabcan raayigaaga xurbaad u tahay Soomaaliya Soomaaliland wada hadalada ayaan falanqeynayna aragtida kale assalamu alaykum معلوم أنا سؤال عليه ما قاعد مشك سؤال إذا برامجك ألا وأكو مغلة يا حقيقي جوك تقول عليه ألا هالو وايا وكحو معي وأنا اسم مغلة النهاية ورجعني يا قط كينو هجاجي دونو عدة حكتا السلام عليكم هالو معلوم أنا أحسن معلوم أنا أحسن في عندي ولا ولا لا أتباو عن هاي وكوسو دواني يا برامجك حقيقة سؤال ليسا نور ويدبان خاصو واي واي مقا عايق قبل او دود برامجك مقا عايق هباق بالا إرادة هباق دود هدية لسعوتي سوماليا يا سومالي لان وضا هذا لدى لدون يئين مركة لبوركة لقجفو الدبلو بلابو محيكو لتها ديقو حيسا دود داسي دبعان هادي عاد بنور تكو برامشك كاغا ما دهلنا يا وامات سنت هاي وانسو دوين يا برامشك دوانا اني سلام يا يا دادك يا شعب كلا شعب دادك كلا شعير وريا شعبات نام سلام تي في شعب تلبا ماركا ادان ارنتا دح قلو ادك يا محمد داني وصور نقنا يو ماركا وعدا ارنتا دح قلو وحاوي ارتوحان واركا ودا هذا الله وحلا دعا ارتو سومالي وامد laba maaha waa halmida haye dalin yarada yar yar oo hadda 19 kii intii dhalatay baa sheekada lagu maandooriyaa Soomaaliland iyo Soomaaliya Soomaaliya waa halmid waa gobol soo anuu waxaan arkaa fikradeedana rayiga qaadaya haye Soomaaliya waa halmida gobol Soomaaliya kamidana weeye sida calamada ay maamul goboleedadu u sameysteen ayay Soomaaliland calan u sameysatay waay laakiin markaa deebto Soomaaliland iyo tabasho ayay qabtaa Soomaaliyada waa dad Soomaaliyeed wanaagoodana waanu jecel lahayn laakiin tabasho qabtaa marka laga hadlayo dhinaca maamulka oo dawladda federaalka marka laga hadlayo maamulada kale waxba kala ma dhaxayaan Soomaaliland dawladda dhexe bar tabashada Soomaaliland iyo wadahadalada sidee la isugu soo dhawan karaa horta wasta socda oo soo socda hada janiskaasi siisid waxa weeye Soomaaliya waxa weeye horta way burburtay markay burburtana wadanka waa burbur baa ka dhacay Soomaaliyada kale oo hada inta wax isla sheegato wax isku walaaqata waxa weeye ayadii baba waxay kala taagan tahay ayadii laftirkeedii baba qasan oo aan maaragtay aan deganeyn marka sida rasmiirka qabta loo hadlo marka horta kow number 1 waxa waa horta Soomaalida intaanad wax isku walaaqataa horta waa inay dagaan kow oo ay simir qabtay horta fataan dhulka u dhigaan anagu markay fataan dhulka dhignayeen intaan ka maqan raadsan karna laakiin Soomaaliland hadda ra'yigan hadda leey Soomaaliland iyo waxa walaal hadaladan shimbirayo heesaan u arkaa laban inoo meesha feeriyay soo qaatay baan aanu arkaa ujeedooyinka in Soomaaliya la sii kala googooyaan aan u arkaa inay rabaan ma faanta labada nimba wada hadalkaas jeey inuu soo wada hadal ma jiray in Soomaaliya la sii kala googooyaal rabaa mid kale Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda shirinaya Soomaaliya ma rabo inay soo timaado dawladnimo inay ka dhalato ka xisa sharama u rabo waa maasantahay Hibaaq oo Norway igala soo xiriirtay barnaamijka ay ahayd qaybaha dabaan soo gaar aragtideeda iyo ka qaybgalka barnaamijka ay ku maasantahay saaxiibada kale assalaamu calaykum halo maalin wanaagsan way hay gunaanadka barnaamijka saaxiibada kale assalaamu calaykum calaykum salaam cadaan abuu waa ku salaamo walaalkay galab wanaagsan waa ku soo dhawaynayaa wanaagsan oo wacan hinda dooda hore u gal maxaa la socotaa barnaamijka dhinaca Soomaaliya Soomaaliland hadda hore u galo
نيو ولالك يورت وحا هرت كو قلت كو حوك دعي صامالي هرت واهل ندا ما هن دل كلاقو أن أما كلاقو إكرا ما هن واقرثي ودل ودجرو هاسي يشي وحا جرماشان صامالي وحي وقتين هل دجري إن وحير إن لسيو لقارة إن لسيو وحي كتو قنت قيبتو ذن ويهلان حقيقة مركي لغا هادلو مدية ذكال وحي جرو هل قبيل مقو إكرو دالك كمقو إكرو واقف مركي هادي أقوان سي أنك كل أنك شعبان هاي رنتي هادي أقوان سي هلا يان هادو عدان تان ياسين عايس تاسا اسوي دين لي ويا لكن مكو فريسو النظام كأي أمنيقا دولة سوماليا شريف مركي أوجوغي أوتاقاي أوداي أوغيناي إنجريس كالتاقاي ماشا صاب هورتقال ذهي ويا النظام كحاق الدورة سيد أمنيقا ديكتور وحاوة هالدولة يعني ما أهل لبد دولة أهلي والله بود هذر سينا محاك يعني سومالي إنجريس كنتلتقاي أهلي سومالي أي سومالي لانا بود هذر وحالكا سوب هورتقال ذهي برند مركي الربو واي فهم سوما حق أمني جاي النبضة يدور شوين كسومالي لان مقدسه كجهر النبي ليه نقول ده وحنا هاي سومالي لان جونية أو حقفستي صدق صن جوده دبعا وحاس صح كتر مي أبني جود أوكي مح أبني جلفت جود الحدود والوجر هاي إله ما على بقى مدي هذا كله وحاء واي وحاء أبني سومالي ما أنت وحاء واي ما مال جبلات واي هرجيس إيلو الكاس وما مال جبلات واي فهمت سما مرك وحاء في عرنتا يعني لسه شجع في ما هن الماء اللي جوسه إيه عند هذا وما حسن تاع قفكو قدام بيان وجود بيا وقت تيجي برامج كا يقص يلان يدب عن صاحب بدن وجعلنا يو أركتيد تدوينها سومالي سومالي لان وهذا هذا الذي يدب وبلابنا يا جبوت وحاكو ذا سوغان هقامياش لبادرنا مدحوينها الدولة دا فدرالكا إيا مدحوينها السومالي لان موسبح عبدي أو إساقونا ماانت الدبع عن جبوت اللي قسو دوويي يا أقود دنبايا قنانتك برامجك السلام عليكم هالو مالي ونكسن وان كحو ماهاي قاد كحيقا ايا نقود بدونا وان فرزة السينة يا برامجك مادام اختقو سيلان ايا قنانتك السلام عليكم هالو واي هاي السلام عليكم وعليكم السلام ولكن معان عدان يا ليك صديقك دمان هاي لا قلب ونكسن ونكسن وعن اضوي سوكوبه يا مقعاك يمشك سؤال يا برامجك وما صرت ولكن فرحي محمد وانا سوكوبه ديك مدر الكيلين هرتا دود وحي سما سومالي وسومالين ايه وده هذا لبدا دينا سيده ورقتا هاد يا دورالك يرسني هذا الأصولي وين إياه أنا ونسي ديرين إن وقتي يسي دي دي وحانسيل إياه إن هذا الوناكس حوص وصاري قلب وناكس حوالكي وناكس نوعا قدان وحان جعلها برامج كالكاس ننكسو قبقبيو